marka hore runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dalmaanada golaha sida sharaf leh dooda deganaashaha leh ee maalmaha ballan qaadatay ee doodooda u guteen qof kastaba si waa waajibaadkiisa maalka dastuurka gudanaayo waxaa isqortay labaanada sagaashan labaana isqortay doodan lay ka hadlaan shan labaan waa maqnaadeen sideetan is shan labaana ka hadashay si fiican ay doodda nooga dhammaatay qof ugu dambeeyay labaan weligu ahaa saas daraaddeed waa soo gebagabowday doodii marka labaanada sharafta leh waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel dhaq inay noqoto guddiyihii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii dilisaa dadkii la saaray masoo celinin bay qabaan guddiyihii shaqadooda waa ku jiraan saddex guddiya noo maqan waan soo dhalow yihiin dhammaantood shaqa adag ay ku jiraan kanna haddana waxaan u saarayna guddiyaan u saarayna si hawda maaragtay ay noogu soo qulaasayaan maadaama arrinta muhiimadeeda ay tahay waxyaalo kale soo dhex jir waa jiraan laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maaragtay xooggeeda ka bilaabaday iyo buuga keentay marka waxaan u xilsaaraynaa guddiga maaliyadda waxaan leenahay in maaragtay muddi kooban noo soo qulaasayaan ee golaha ku soo celiyaan ayaga oo fiirinahayo wixii sharci khilaafsan wixii in la fulay ahayday la fulin waayey wixii sharci khilaafsan waxyaalaha dhibaatada keenay waxaas dhan ay buuga keenay iyagoo soo qulaasay inay golaha ku soo celiyaan marka ayaga loo keenaan yaan go-aanka mudambeysa ka gaarayna aad iyo aad aan u mahadsantihiin fadhigaana maanta waa inoo xilinahay asalaamu calaykum.